wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland ahna afayeenka xukuumadda Soomaaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu eedeeyay soo jeediyay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro wasiirka warfaafinta Soomaaliland oo arintaasii ka hadlaya ayaa waxa uu yiri ku fuuray tan ayaa filay waxaanu ka filaynaa maanta in duulimaad qaato oo ka hadasho waxa taagan oo wixii muxuu ahaa ka baxay miidiyihii laynagu lahaad ka jawaabto oo tiraahdaada waa ka midaysana yaadna moodaysaan tiraahdo yaan kaa eegay laakiin kamaanaana eegay inaad inta tay usoo xidhato isu soo taagto munasad adigu aada u cad oo aada muxuu ahaa Soomaaliland gudaheega dib ugu soo noqoto habeenkii dhoweyd erayadii kaasoo yeedhay iyo qaabkaad noogu soo labisatay yaa ee ugu soo labisatay xukuumadda iyo aad iyo aad baan ugu xumahay haa waa la xoreynayaa waa la qabanayaa ciidankoogii baa la diyaar wixii ay ku hadlayeen waad arkaysay maanta Cabdiraxmaan kii hadli lahaa ee odhan lahaa waryaad la hadlaysa yaadna moodaysa ee u jawaabi lahaa waa meelaha la eeganaya Cabdiraxmaan saan u filaayo ee la tirsanayo meelaha ka mid yahay aad kubalihii reer ahaan baad muxuu ahaa isugu tihiin caare wax laakiin waxaan aqoonsanahay inuu farac isaga ka baxay yahay farac isaga ka baxay inuu yahay siduu ugu damqanay ugu hadlayo waxaa leeyahay hawl weyn baa kaa saaran odayaashii oo dhamay halkaasay joogaa salaadiinta halkaasay joogta haldoorkii halkaas u jooga u tag arrintaa iyada ah dowladda si aad xugula qaban lahayd taladeeda keen taasaa lagaaga baahan yahay waxaana lagaaga baahan yahay Faysal Cali Waraabe anugu waan hambalyayay hadii goor markuu hadlayo hadhal ila hadduu doonayo dowladda laakiin waxaan ku hambalyayaa qaranku hadii goor garab taagan yahay Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wowo telefishinka caalamiga Star TV Hargeysa.